wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Hassan Ismaaciil Yuusuf iyo wafdigii uu hoggaaminayay ee uu ka midka ahaa wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Engineer Hussein Ibrahim Buuni ee maalmahanba ku sugnaa gudaha magaalada Ceyri Gaabo ayaa waxay maanta booqasho ku tageen isbitaalka weyn ee magaalada Ceyri Gaabo halkaasii oo wasiirka xigeenka qorsheynta wasiirka caafimaadka ku wareejiyay laba container oo dawooyin ah kuwaas oo loogu talagalay in bukaanada kala duwan ee isbitaalkaasi iimaanaya lagu dabiibo ugu horeyna waxa munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta dawooyinkaasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyri Gaabo ka hadlay agaasimaha isbitaalka magaalada Ceyri Gaabo iyo xubno kale oo isugu jira mas'uuliyiinta wasaaradda safarmisiga oo maanta dawada lagu wareejin doono qaybtaas waxa weeye waa qaybaha capacity-ga building-ka loo sameeyay waa qaybaha aan isleeyahay aad ba shaqaalahoodii loo tababaray waxay leeyihiin maanta aqoon ku filan oo ay ku hanan karaan dawooyinkaas aad baan u kalsoonahay iyadoo markaa consultants-kii SDF-ta representative-kuga ahaa ee Turmaarig uu joogo boqolkiiba konton ay ka jaban tahay dawadaasi dawooyinka kale ee yaalla suuqa quality ahaan ay tahay mid aad uga sareysa aynoo yaalla sida ka warqabteen baa dawooyin xadigoogu badan yahay welibana sidaa qayb ka midna weliba inoo sii harsan tahay dawooyinka markaas saaka waxaa lagu talagalay in la wareejiyo oo laga soo wareejiyo programka qaybtii qorsheynta iyo SDF laguna soo wareejiyo wasaaradda caafimaadka siiba gobolka Sanaag siiba isbitaalka dawooyinkaasi waxaan aad u rajaynayaa waa dawooyin laba isku darsaday mid weeyaan quality-goodu waa 100% oo inta badan waxaa laga cawdaa dawo tayadeedu ay liidato waxaan kun jeer ka hadlay oo barasaabku ka hadlay maayorku ka hadlay isbitaalkan shaqaalaha jooga iminka wuuliya jabsan yahay qaar saddex mashaari bay qaataan qaarna labaatan sane joogaan oo shil ma qaataan systemka waxaan ugu talagalay markaa dawadan inay ka jabnaato suuqa inta la siiyo dawada waa inay ka tayo badan tahay taasi waa 100% inay ka tayo badan tahay waxaa samaysay waxaa laga soo iibiyey IDA oo maaragtay waa kuwa ugu qaalisan caalamka dawooyinka mekatrin saddex container baa Ceyri Gaabo ilaa Sacanood ba wada yimi saddex container laba container Ceyri Gaabo leh oo halkan yaala iminka labada container ee yimi ee Ceyri Gaabo leedahay more or less intaan leego kalena way u dhimanta maayirka degmada Ceyri Gaabo Ismaaciil Xaaj Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timber oo ayaa dhankooda soo dhaweeyey dawooyinka isbitaalka lagu wareejiyey anagu waxaan u tuunsannaa hawnaana dhalinyaro ku dhowaa laf kala baxa aad baan uga fognay waxaanu la qabsan waa ku mahadnaqaynaa aad iyo aad waxaanu shaqabnaa maadaama uu inala joogo wasiirku xigeenkii wasaaradda qorsheynta sanduuqa SDF sanduuqa horumarinta in dib loogu noqdo sidii loo qorsheeyey ayaanu aaminsanahay waxaanu haysanaa barigu inaanu soo gaadhin 110 haddii aanu weliba annagu lafsayadu ma warliine dee baalku internetku ku jira soo saaro ha la baadho ogaada de magalbeed unbaa lagu sii wadaya baalka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa labada wasiir ee magaalada jooga markana kuda ma iman waxaanu ognahay wasiiro dowladdana ku jira tiyoorina ku jira aan waligood iman halka haddaynu wax yarayna soo gaadho ku mahadnaqaynaa hadalka keenanaynu iyo churuchuruna waa ilaahay uu la noqdaa nicooyinka waxaan leenahay dawada ay noo timid ee quality-ga iyo sabnaanta isku darsatay horta waa in maxay noo timid aadan reer sanaagnay ana alxamdulillah lahan waa ku ammaanantihiin anana waxaan ku dadaalaynaa shaqaale iyo dadweyne iyo maamul inaan dawada iyada yar iyo cusbitaalka iyaga nadiifta ilaashanno wasiirku xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka injineer Hussein Ibrahim Buuni oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda dawooyinkaasi leeyihiin waxaa qaybtii saddexaad maanta aynu u fadhinaa wareejinta dawooyinkii isbitaalka Ceyri Gaabo ay xukuumaddu u soo iibisay sanduuqa horumarinta Soomaaliland iyo wasaaradda qorsheynta dawo xukuumaddii uun markaa taasaynu maantana u fadhinaa wasaarad qorsheyn ahaan wasiir waa wejigii koowaad oo waa dawooyin tayo leh oo loo soo sameeyey Soomaaliland tayada dawooyinkani aad bay u sarreysaa Dr. Hassan Ismaaciil Yuusuf wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa si adag ula dardaarmay mas'uuliyiinta isbitaalka iyo wasaaradda ee gobolka Sanaag gaar ahaan isticmaalka dawooyinka isbitaalka la keenay
دواده واحد مهم ده استار الجويس ما كانوا يقولوا إن أنا لو سوى دلوس تبعي إن أنا توج لوس تبعي أما مسوماس أما كورربشن إن أنا سيد هر لوس تبعي استار كدواده حتى الله هدي أنكو أركب سوقة أما فرنسي ده شغالين نقار ليه أما يسدوه هو ليه أما وزير كعافمات فرنسي هو ليه أما له كل ليه وزارة هربنا تعافات هو حيسود هيسا إن دواده هدي أنا بلان كو أركب أما هذا كذي أو جزء قصة قال وكيف سري أو لقرتين دولي بي أما فرنسي هوس تلقي يبني عن تاس راس هذا كذي برنان لكن حق هوس تلقي يبني قف كذي مسؤولية دارها أي أو قارن وحوجه الرأي اللي يستدوى عثمان يجارهان أجاسبع أستار قبل قبلنا واحد دواي كاسيك الدوان لجوه ريتشي عسبتال كم مجلة عير جابو عبد الرحمن أحمد إلى ستار تي في مقالة عرقب.